salaamullaahi caleykum daawaqtayaal halkan waa qubanaha wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeye ee xaalada magaalada garawe oo weli rasaas xoogan ay ka dhaceyso daafaheeda iyo gudahba khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii garawe oo sii kordhay ayaan warkiidi kugu soo gudbin doonaa iyo xaqii shacabka reer laas caanood ee la qixiyey oo kasoo baxay beesha majerteen ciidankii mucaaradka iyo kuwii siciidani oo weli isku hor fadhiya aagga madaxtooyada iyo meel aan ka fogeyn golaha baarlamaanka puntland ayaan sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa waa sidee xaalada caawa ee guud ee magaalada garawe ayaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa iyo ra-iisul wasaare xamse oo ka hadlay dagaalka ka dhex qarxay beesho majeerten qodobadaas ayaa daawan doontaan halka qobanaha sabskrib noo saare si aad u heshid wararkii ugu dambeeya ee xaaladda dalka aan ugu horreysiiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkii xoogganaa ee maanta ka dhacay magaalada garowe ayaa saacadba saacada ka dambeysa sii kordhaya waxaana jira dhaawacyo hor leh oo laga soo bixinayo gudaarada hoostooda oo qaarkood dad dhaawacan laga helay halka dhimashaduna tira beel ay tahay dhimashada ayaa waxay maraysaa saddex iyo toban ruux halka labaatan dhaawac kor uu dhaafayo taasoo ka dhigan in khasaarihii ugu badnaa ay isku geysteen beesha majaerteen dhexdooda kadib markii ay ku dagaalameen bartamaha magaalada garwe dagaalkan ayaa salka ku haya khilaaf xoogan oo ka dhashay doorashada madaxtinimo ee puntland taas oo siciidani uu doonayay in mar kale uu kusoo laabto kursiga isagoo sheegay inuu qabanayo doorasho qof iyo so, cod ah sidoo kalena isku aadistay gobollada kala duwan ee puntland si isagu loosoo doorto waxaana taasi ay dhishay in mucaarad uu ka abuurmo puntland kasoo horjeeda siciiddeni kuwaasoo aada u hubeysan ugu dambeyna dagaal ku qaaday madaxtooyada puntlan markii baarlamaanka puntland uu ansixiyey in dastuurka wax laga beddeli karo doorashada siciidani uu doonayana ansax ay tahay dagaalkai igu cuslaa ayaa muddo markaas saacada a waxa uu ka dhacay garowe inkastoo weli rasaastu ay tahay mid goosgoos ah oo laga maqlayo qeybo kala duwan oo magaalada garowe ka tirsan xaqii shacabka reer laas caanood ayaa si muuqato uga soo baxay bulshada majeerteen maadaama si weyn ay uga farxayeen jabkii iyo halaagii ka aloosmay magaalada laas caanood oo dad kumanaan kun ah ay ka qaxeen halka dad fara badan guryahooda ay ku burbureen iyo ganacsigoodiiba dhowsha ayay ka quslayeen reer puntland markii dagaalka uu ka socday laascaanood wa ay ku diganayeen oo uma diirnaxayn balse markan markoodii ayay taagan tahay oo dagaalka waxa uu ka aloosmay gudaha puntland gaar ahaan magaalo madaxdooda caasimadda u ah ee garawe siciid deni ayaa ciidankii ugu faraha badnaa soo dhoobay gudaha madaxtooyada iyo banaankeedaba si uu isku difaaco halka ciidamada mucaaradka uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo jimcaalena waa korneel jimcaale iyagana kaabiga ay ku hayaan aaga madaxtooyada inkastoo ciidankii mucaaradka intooda badan khasaaraha ugu xoogan la gaarsiiyey weli waxaa shor fadhiya ciidamada mucaaradka ay ka amar qaadanaya siyaasiyiinta ka aragtida duwan saciid dani iyo ciidankii uu hogaaminayo siciid dani ee puntlan xaaladdu sidii hore hadda waa ay dhaantaa oo dagaalkii iyo madaafiicdii cuslaha waa ay yaraadeen laakiin weli waxaa la maqlayaa rasaas culus oo ka dhaceysa qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada garawe dadka sida weyn u falanqeeya siyaasada puntland ayaa sheegay inay si weyn looga cabsi qabo in guudahaan deegaanada e ka kale ee puntland uu ku fido dagaalka sida magaalada boosaaso iyo magaalooyinka kale ee puntlan waxaana inta badan hubeysan beelaha degan puntlan oo hadda diyaar u ah in dagaal culus ay la galaan saciidani iyo ciidanka maamulka puntland ciidanka b s f t ee sida gaarka u tababaran ee reer diaano ay hogaamiyaan gaar ahaan asediaano ayaa sidoo kale si weyn uga soo horjeeda sicidani inkastoo dagaalka si dhaba aysan uga qaab qaadin wakhtigan ciidanka b s f waxaase laga cabsi qabaa in b s f dagaalka si toosa ay gu soo biirto taasoo dhabarjab weyn u keeni karta ciidanka maamulka puntland ee wakhtigan gacanta sare ku leh dagaalkii ka dhacay garawe sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda puntland ayaa waxaay si weyn baraha bulshada isugu dhaafsadeen hadalla kulkulul oo colaada ka taagan puntland waktigan basiin kusii shubi karta dhanka kalena dowlada federaalk ee soomaaliya waa ay ka hadashay oo waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya oo hadda ah kusimaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana uu sheegay in aad ay ugu xun yihiin dhacdooyinka kasocda garowe iyo dagaalka culus dhanka kale ra-iisul wasaare xamse cabdi berre ayaa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada garawe oo dagaalkii uga cuslahaa saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay ra-iisal wasaare xamse ayaa ugu horeyn waxa uu ka tacsiyeyy tacsina u diray qoysaskii iyo ehladii dadkooda ay ku dhinteen inta dagaalka uu socday waxa uu ku baaqay in colaada si deg deg ah loo joojiyo oo dadka reer puntland aan la qixin oo aan la layn سدوك لرزولو زارها ايا واحا او شاقي ان مرنبا واح ايسان رالي كاين شعب كبونتي لان ان لغو قس بكرين واحا انا مارك لفرين موقاطا او دري سعيد عبد الله داني او ان دادك او سان قس بكرين واحا لرميسي هاي قلاف كو دحي بونتي لان يدولو ان صالك او كوهيو دقالكا جرى وكرد عاي ماانتا maadaama dowladda federaalk dhowr jeer ay sheegtay in siciidani sida uu doonayo ay tahay in dagaal uu ka dhaco garowe sida muuqatana dowladda federaalk gadaal ay ka riixayso in puntland dagaal uu ka dhaco waxaan ku baaqayaa in wax kasta wada hadal lagu dhammeeyo waxaan hubaa in jidkaas uu natiijo fiican yahay oo gacanka hadalka uu ka wanaagsan yahay soomaali xiise uma qabto xabad inay isku rito ayuu yihi ra-iisul wasaare xamse cabdi barre وهو عرب كوسي أتكي إن بنتي لان أي كوأت كوأس تيسن تاي نبضة سوماليا بس الدجال كمان تكدا عي ومعنا كلا كب حنا يو جروء حم سعد بالرأي سوين وحلو وح أنت إن دتك وكم دل كم تلو كرسي كريز لو سار وحبو قبنا صدق كلن ويا قف ماش لس كان صدق وحسن شيق أو كلية مركا ماش وشوا وحنا سوين سعيدني هرو وقولنا ليه لي ra-isal wasaare xamse cabdi barre oo uu sheegay in dadkiisa uusan waxba u qabanayn waxbana aysan ka gelin xiisadda iyo xaaladaha ka taagan puntland dhowaan waxaa puntland ka qabsoonta doorasho taariikhi ah oo qof iyo codaha uu qabtay saciid cabdilaahi deni waana tan keentay inay ku kala aragti duwanaadaan siyaasiyiinta puntland beelaha dega puntland gaar ahaan beesha ciise maxamuud ayaa beesha sida weyn dagaalka u huraneysa waxaana baraha bulshada si weyn loogu wadaagay muuqaalada dhaawacyada iyo dhimashada dad beeshaas ku aftirsada oo sheegaya in ciise maxamuud ay yihiin qaarkoodna ay leeyihiin hanadilina waan isdhiibnay kaalahi hubka naga qaata taasoo ka dhigan in aab iyo fadeexad weyn sidoo kale beeshaasi ay ku dhaceyso guud ahaan beelaha majeerteen ayaa sida muuqata waxaa kasoo baxay xaqii iyo markaa khiyaanadii weyneed eeay ka geysteen gudaha magaalada laascaanood oo dad shacaba oo masaakiina oo kumanaan kun ah ay ka qixiyeen somalilan iyo dadkeeda waqtigan dhoosha ayay ka quslayaen oo markooda ayy ku diganayaan puntland iyo garowe wax ka socda wixii kusoo kordhaa wararkaynu idinkugu soo gudbin doonaa marwalba isha ku ahay qubanaha wararka si aada u heshid wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka oo xaqiiqda ku saleysan